waayo waxtarka iyo wax soo saarka inta badan waxay naga hortaageen waa dib u dhigashada mid kamid ah way caqabadaha ugu waaweyn ee noo diidan inaan waxtar yeelano amba ay wax soo saar badan yeelano amba riyooyin badan online iyo wax badan oo rabna inaan qabano boqolkiiba laba kamid ah dadka ayaa wax sameeya hawlaha waaweyn iyadoon cidina waliba aan la xisaabtamayn kuwaana waxa loo yaqaan leaders waa hogaamiyayaal wax kasta iyo hawlaha u taagan waxay dadaalaan oo sameeyaan oo rafaadan iyadoon cidina eegin cidina arkin cidina ka warqaban ilaahay naftooda mooyaane halka unsuccessful people dadka fashilma nolosha ku fashilma aanay waxba qaban ilaa cid daawanayso mooyaane supervisor bay u baahan ila manage karayo ina cid kala arkayaan marka yes marka qaar wad u baahan kartaa as motivation cid ku caawisa laakiin wuxuu ku leeyahay leaders all the time they don't need markasta ma baahna iyaga pressure isku saara halka dadka kale mar walba u baahan cid pressure saarta. That's the difference. Identify the key of constraints kan waa caqabadaha inaad ogaatid waa arrin kale iyaduna xalka dib u dhigashada caqabadaha maxaa kamid ah sababaad wuxuu dib u dhigato key constraints waxa la yiraahdo inaad ogaatid maxaa dib ku haya maxaa ku istaajinaya oo su'aalo badan isweydiisid waay markaan dib maxaan u caajisaa maxaan waxa uu qaban waayay maxaan hadafkayga muddada dheer dib u dhiganaya questions noocaas bilowga horta waa inaad isweydiisid wuxuu noqon karaa caqabadaasi decision go'aano ay tahay inaad qaatid resource ka maqan qof amba dad ay hayd inaad wax weydiisad la kulanto aqoon amba skill ay tahay inaad barato weakness aad leedahay oo tahay inaad kobciso meelahaas oo dhan ka eegi karaysa ay noqon kartaa caqabada ka hortaagan sababta inaad dib u dhigatid muhiimadu waa inaad naftaada daacad u haatid hadii business kaaga tahay hadii personal life kaaga tahay oo inaad khiyaamin oo daacad isku haatid oo ogaato weakness kaaga iyo meesha ay caqabada ka taagan dabeetana aad meesha improve kartid waxay noqon kartaa waqtigaaga dayacdo social media had addiction ugu tahay bay noqon kartaa marka inaad garanayso daacad naftaada u tahay baa muhiim marka fine identify waa inaad heshid caqabadahaaga kugu weyn ee sababaya dib u dhigashada maximize your personal power ayaa iyaduna qodob kale ah inaad farabadisid oo kordhisid awoodahaaga shakhsiyeed personal power wax kale ma aha waa inaad hurdo caafimaad la seexatid oo kugu filan cunto caafimaad la cuntid oo kugu filan jimicsi aad samaysid naftaada aad daryeeshid marka wax weeyaan marar badan waxyaabaha dib u dhigana waxa kamid ah wahsi caajis energy-geena sida battery-ga kale ayad marka qaar u baahantay wax ku charge karaya marka inaad taqaanid power-ka iyo charge-ka iyo halkaad ka helaysid inay tahay adan muslimiin nahay salaada cibaadada iyo adkaarta kamid ah waxyaabaha spiritually in charge kareynaya hurdada fiican baa kamid ah hadaad ma habeenkii TV badan daawato social media addict ku tahay energy badan baa ka tagaya marka personal power kaaga maximize garay waa inaad taqaan maxaa energy-gaaga hoos u dhiga physically emotionally mentally spiritually maskax ahaan jir ahaan dareen ahaan iyo ruux ahaan intaba waa inaad u eegtid maxaa hoos u dhiga maxaase kordhinaya ku caawinaya waa caqabadaha kale iyaduna sababa inaan dib u dhigano procrastination lack of energy marka energy-gaaga saad u boost garanayso iyadana waa inaad taqaano